magaaladan Garissa ayaa si weyn looga dareemayaa diyaar garowga kulanka weyn ee berrito ka qabsoomi doono magaaladan Garissa, kaasoo ay ka soo qayb galayaan 600 oo ruux oo ka kala socda 14 maamul goboleed, iyadoo weliba wafuuddaasi qaar ka mid ah ay soo gaareen magaaladan Garissa galabnimadii maanta, sida gafaraha maamul goboleedkan Garissa Mudane Cali Qorone uu saxaafadda u sheegay. Kulankan horta uu dad badan buu isku keeni doonaa oo waxaa ka soo qayb geli doonaan 15 gabana, 15 senata, 105 MP iyo 400 oo MCA oo 15 county ka yimaadeen. Marka waa shir aad u weyn. Shirkan rasmi waxaa la furi doonaa berrito Dilahira. Maanta dadkii martida dadka ka soo qayb geli doona 600 oo ruux bay noqon doonaan oo madax ee oo 15 county ka yimaadeen. Marka dadkii madaxoodii maanta imaadeen, berrina way imaanayaan. Shirkana berrito yaa la furayaa. Laba berri buu qaadan doonaa, berrihii berri dambo. Marka berri dambe galabtina waa la xidhi doonaa. Marka intaasuu ka kooban yahay. Horta saad og tahay gobollahan xoolo dhaqatada dhaqdhaqaaq weyn baa ka socday beryahan, oo sanadkii aan soo dhaafnay waad ogeydeen. Waxaan halkanayto ka bilowday oo aan dadka aan u sheegnay in dhaqaale aad u weyn World Bank laga helay oo 120 bilyan oo shilin ah oo lagu bixinayo 10 county oo ka kooban FCDC Frontier County Development Council waxa loo oo isbahaysteen oo urur horumar muujinaya ah. Marka 27 soo socdeena wadahadal aad u weyn oo ku saabsan xaaladaha lacagaha isticmaalkooda intuu gaaray yaa ka socday. Marka shirkana taasuu ku xigaa oo wuxuu sii wadi doonaa horumarka loo baahan yahay iyo wixii la qaban doono in la isku sheego, dadkana baahidooda la ogaado, dadweynahana ay ka qayb qaataan. Marka waqtigaas uu imaaday waxaan u malaynaynaa in guul weyn laga gaari doono.